بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية قدوميها أقل كسره مدحوينياش إني هره مدحوينها إيو مدحوينها كوحيقينك دولة بونتلاند قدوميها قولها وكيل لدى دولة بونتلاند إيو كوحيقين لديسة مدحوينياش دولة قبلاديادة مرتدى شرفت له و مرتدى ميلها فوكت مدولي بقارهان سفير رضا مانتا حاضر كأه شعب كأ بلارن مانتا هرتيدا فرليا سيدن بوما ايجينا حد مركا عركيبا ليابي ما شاء الله آد يا آد ايان اغفر احسن هاي كسو قيب قلكا iyo weynaynta caleema saarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka farxad weyn bay noo tahay hadaan nahay golaha shacabka oo runtii si weyn uga soo qayb galay barnaamijkan madaxweynaha waxaan iyo ku xigeenkiisaba aan u sheegayaa iyo shacabka reer Puntland soo dhaweyntayada hadaan nahay baarlamaanada Soomaaliya labada aqal ee heer federaal iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada waxaan si gaar ah mahad ugu jeedinaynaa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo ku xigeenadiisa iyo xildhibaanada cusub ee loo soo doortay Puntland oo si sharaf leh noo soo dhaweeyay si sharaf leh nooga warqabay qof walba iyo mas'uul walba meesha uu seexanayo iyo xaalkiisu siduu yahay qaarkood oo meelo amni darro ah ka yimid xataa magaalada lagu soo lugaysiiyay waxa weeye aad iyo aad bay runtii ugu farxeen aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa golaha wakiilada ee Puntland maanta waxa weeye taariikhdi la soo marayna waxba laga xusayay meesha loo socdana waxba laga tilmaamay anigu waxaan doonayaa inaan dad badan oo min dhaawaagaas jirin baa meesha fadhiye waa uu madaxweynaheenni sharafta badnaa ee Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha noo ahaa ra'iisul wasaarana waxaan noo ahaa ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi waxaan rabaa dawladda federaalka ahi meeshii ka soo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego mudane madaxweyne dawladda federaalka ah miisaaniyadeedu maanta waa 300 iyo haha milyan weey meeshan ka soo bilownay waxay ahayd 200 oo kun oo dollar oo aanu ka heli jirnay dekedda boosaaso Cali Maxamed Geedi mar khaatib u iga yahay intaas miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeena ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidan uga sameeyaynay ciidankii ugu horeeyay helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyay oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar markaasay reer Hiiraan ku soo dareen ciidan iyo technika kadibna baydhabaan u guurnayo reer baydhaba iyo reer muqdisho iyo reer kismaayo markaas lagu soo darsan ciidanka qalabka sida waxaan idin sheegayaa dawladdii ay Puntland halkaas ka soo bilowday ayaduna waa hir gashay Puntland waa bulash waxaan idin sheegayaa maanta Puntland waxay istaahishaa in dib wax loogu soo celiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waxaan u sheegayaa dawladda federaalka ah golayaasheedu in ay waji fiican iyo soo dhaweyn fiican idin tuseen wada shaqayntaas wanaagsanna waxaan doonaynaa inay noqoto mid waxqabad ku muuqata haddaan nahay golaha shacabka waxaan xukuumadeena iyo madaxweynaheena federaalka ah aan aad iyo aad ugu boorinaynaa
in Puntland horumarka ay gaadhay aysan hal talaabo dib uga noqon. Waan ka naxnaa xamar baa qaraxyo iyo dhibaato nagu haysataa marka la yiraahdo boosaaso agagaarkeeda waxa isku dilaya Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaasi wax Soomaali qabata maaha. Inaan iska kaashanno meeshii nabad ahna inay nabad ahaato inta kalena in nabad lagu soo dabaalan u baahanahay. Cadowga Soomaaliyeed waa hal weeye inta la isku jeedo ee aanu anagu isfiirsanayno waxa weeye ayaguna waa sii ballaaranayaan. Shacabkeennana tahdiid inuu gala dooni mayno. Puntland waxay uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale. Waxa weeye meeshan maanta joogno ciidan Soomaaliyeed ayaa amnigiisa haya ama Soomaalina ma hayso gaalana ma hayso. Sharaftaas iyo karaamadaas meel walbo kalena waa ka suurtoodaa. Dowlad goboleed walbo kale Amison baa joogta, Puntland ma joogto. Waxa weeye waa isku filannahay, ammaanka iyaga waa ku filannahay, dhaqaalaha iyagu waa nagu filan yahay, xikmadda iyo caqliga iyagu waa nagu filan yahay, in yaroo tawfiiq aan u baahanahay. Maantana diyaar baa loo wada yahay, iyo diilada cusub ee meesha ka dhalatayna. Islaan Ciise dardaarankiisa waa qaadanay, waxa weeye xalay dhalay waanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.